Assalamu alaikum dadka xiiseeya muuqaaladeenna meel kasta oo daafaha dunida aad ka joogtaan waxaan hawada idinka leeyahay maalin iyo habeen hadba xilliga ay kuu tahay ha kuu wacnaado oo ha kuu wanaagsanaado aniga galab ayay ii tahay waxaan ku leeyahay galab wanaagsan haddii aad galab daawanayso muuqaalkan haddaba fiidiyogeenna maanta waxa aan uga hadli doonaa cillad ku dhacday facebook oo ugu dambeyntii la xalliyey balse intaan muuqaalkeena ama fiidiyogeena aanan bilaabin waxaan daawadaha qiimaha leh aan kaa codsan lahaa in muuqaalkani aad like dhahdo sidoo kalena commenti aad ka soo bixiso saaxiibadaadana aad la sii wadaagto haddii halkan aad ku cusub tahayna waan kugu soo dhoweynayaa waxaad halkan aad ka heli doontaa muuqaalo ku xiiso geliya insha allah fadlan subscribe inoo dheh janaalka hani iska iloobin gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee muuqaalada aan halkan soo gelino kuna soo dhawaada fiidiyogeennii maanta shirkadda facebook waxa ay sheegtay inay hagaajisay cillad deg deg ah oo ku timid adeegyadeeda taas oo saameysay dad badan oo isticmaala facebook guud ahaan dad badan oo adeegsada facebook iyo weliba social media ee kale ayaa degsan waayey muuqaalada lasoo dhigo facebook-ga ciladani waxa ay saameysay facebook messenger instagram iyo weliba whatsapp-ka ciladani waa la xaliyey boqolkiiba boqol dadkuna hadda si caadi ah ayay u isticmaalayaan ayay shirkadda ku shaacisay boggeeda ay ku leedahay twitter-ka facebook waxa ay sidoo kale sheegtay in cilladu ay ahayd mid aan si ula ka ahayn u dhacday oo ka dhalatay hagaajin lagu sameynayay adeegyada ay bixiso facebook balse wax faahfaahin ah oo intaasi sii dhaafsiisan kama aysan bixin dadka isticmaala facebook waxa ay sii dhaafeen in ka badan 2.3 bilyan oo qof halka instagram-kana ay adeegsadaan 1 bilyan oo qof guud ahaan dunida dadka waxaa ku adkaatay inay soo dejistaan muuqaalada ay doonayeen balse facebook ayaa soo bandhigaysay digniino muujinayay in qaladaad ay ka dhaceen facebook-ga dhanka kale twitter oo ah shirkad kale oo loolan uu kala dhexeeyo facebook-ga ayaa iyana waxaa ku habsatay cillad noocan oo kale ah oo dadka isticmaala twitter ay qaab message ah u wada hadli waayeen waxaa sidoo kale meesha ka baxay meseejkii ama meseejyadii ogeysiinta ahaa ee ay heli jireen dadka adeegsada twitter haddaba twitter oo ka hadashay cilladda saameysay macaamiisheeda ayaa waxa ay sheegtay boqolkiiba boqol waan xalinay cilladda waxaa dhacay qaladaad saameeyey dadka qaar balse qaybta meseejyada ah hadda si wanaagsan ayay u shaqeynayaan waxaana idinkaga mahad celinaynaa dulqaadka aad inoo muujiseen bishii aynu ka soo gudubnay ee maaj facebook iyo instagram waxaa ku habsaday cillad dhibaato u keentay adeegyadooda sidoo kale whatsapp ayaa waxaa saameysay cillad noocan oo kale ah dabayaaqadii bishii maaj haddaba muuqaalkeeni maanta oo aan idinkula wadaagayay ciladahaasi ka dhacay social media intaas ayuu ku egyahay daawadayaal tani intaan dib u kulmi doonana muuqaal ama fiidiyo kan ka xiisa badan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo fadlan fiidiyoga like inoo dheh liketaadu waxay naga caawin doontaa in muuqaalkani uu ku faafo guud ahaan youtube-ka waad ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoga sidaas iyo amaano allah